dhegaystayaal, aabbihii soomaaliyeed ee heer miyiga ahaa wuxuu farxi jiray markii ay afadiisu wiil umusho. Haddiise ay gabadhi u dhalato wuu qawadi jiray, wuxuuna isu qaadan jiray nin dhib mooye aan dheefi u soo hoyan. Taasise sina soomaalida gaar uguma ahee, waxaa la wadaaga ummado kale oo ku dhaqan dalal ku kala yaal qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Waa dhaqan fac weyn oo Islaamka ka hor carabtu iyo jasiiradda ku nooleed dhexdeeda si aad uga hirgalay. Muddo dheer ayaa waxaaba hiddo u ahaa aabbo waliba gabadhii u dhalata inuu nolosha ku aaso tii oo soo eegaysa, lagana yaabo inay u ilkacadaynayso iyada oo faraheeda curdanka ah garkiisa kula jirta. Dhaqankaas naxariista daran sababihii ugu wacnaa waxaa ugu weynaa iyaga oo ka baqi jiray gabadhu berri ka maalin intay garcato inay reerka ceeb u soo jiido. Soomaalida reer miyiga ahayd sababo aan taasi ku jirin ayay gabadha iyagu ku qawadi jireen, kuna nici jireen. Madaxa qoyska oo aabbaha ahi wuxuu kol walba ku taami jiray inuu garabkiisa ku arko cid la qaybsata howlaha adag ee miyiga ka jira, sida ku dagaalanka daaqa iyo biyaha, dhicidda geela iyo dhicintiisa, sahanka, geediga, aroorinta xoolaha, fulintooda iyo shubaashooda, cid hadduu gaboobana uu ku hadlayn karo. Sida iska cadna, howlahaasi ma aha kuwa ay gabadhu wax ka tari karaysay, inkastoo ay jireen qaar kale oo qabashadooda iyada uuni ay ku fiicnayd. Sababtaa ka sokow waxaa iyaduna jirtay tu kale oo gabadhu kolkay dhalato aanu qoysku u soo dhoweyn jirin. Waxay ogaayeen markay guursato inay reero kale ka mid noqon doonto oo xoog iyo xirib wixii uu eebba ku uumay ay iyaga ku biirin doonto. Sidii ay u badnaydna, maalinta ay aqal gasho ayaa reer aabbaheed iyo iyada isugu dambeyn jirtay. Kolkolka tirada yar ee ay ku soo noqotana waxay ka soo doonan jirtay dhibaad ama kaalmo kale oo ay u geyso ninkii guursaday iyo caruurtii ay isu dhaleen. Taana waxaa markhaati u ah hooyadii uurka lahayd ee lagu yiri Heblaay da'daan armaad gabar siddaa. Markaas bay heestan ku jawaabtay iyada oo garowsan waxaa su'aasha loola jeeda iyo fikradaha ay xambaarsan tahay. Waxay tiri dhibaay gabar dooni maayo dhibkeedii iyo dhiga xirkeeda, ninkii ma dhagaaranteeda dhibaad soo doonadkeeda. Dhinaca kale, gabadhaas wiilka ay walaalaha yihiin isagu tubtaa ma maro. Kolkii uu barbaar noqdo iyo xilliga uu doobka yahay, mar walba isaga ayaa cidda ciidan u ahaan jiray. Hawlaha adag oo idilna isaga ayaa odayga ka xigsan jiray. Markii uu reer yeeshana, waxay u badnayd aqalka aabbihii in kiisana laga feerdhiso. Halkiisaas ayuu ku nagaan jiray isaga oo maamulka iyo talada qoyska qayb libaax ka qaadanaya. Ugu dambaystana waxay ahaan jirtay markuu odaygu geeriyoodo isagu inuu maamulka reerka oo idil ka dhaxlo si buuxdana uu ugu arrimiyo. Haddaba hooyo Soomaaliyeed oo ku dhex noolayd bulshada aanu soo tilmaanay ayaa afar da-ood oo ay dhashay afar gabdhood isku xijisay. Sidaa darteedna ninkii ay u dhaxday iyo intii isaga xigtada u ahaydba arrintaas way ka murugoon jireen. Haweeneydii ayaa waxaa lagu xantay inay gabdhooley tahay, ninkeediina waxaa dhagaha loogu shubay haddii aanu goor hore iska furin inay gablabin doonto. Ha yeeshee, isaga oo aan weli furin ayay uurkii shanaad yeelatay. Waxay ogeyd in ula booca loogu tukubaayo, sidaas awgeedna markay walacday ilaa sagaalaysadkii mar walba way ducaysan jirtay. Waagu markuu baryo iyo qoraxdu kolkay baalka dhigato, labada cid gudoodoodba eebba ayay ka baryi jirtay waxaa caloosheeda ku beermay inuu wiil uga dhigo. Tolow, maxaa laabteeda ka hogmaayey? Marka hore waxay ka baqaysay haddii ay da'daana dhadigayso in la furo oo shanteeda gabdhoodna lagu dayriyo. Marka labaadna waxay ka baqaysay xataa haddii aan la furin ninku inuu ka miyareeyo, dabadeedna haweeneyda cusubi ay wiilal u daadiso oo berri ka maalin kolku geeriyoodo iyada iyo gabdhaheeda dhaxalkiisa la seejiyo. Marka saddexaadna waxay ka cabsanaysay uurkeedu haddii uu gabar noqdo in lagu wiirsado oo hebel iyo hebelkii awalba saygeeda ku diri jiray ay sacabtuntaan isaguna uu kolka ah diradirahooda u nuglaado. Maalintii dambe weli iyada oo aan sagaalkeeda go-in ayay fooshi qabatay. Udbaha aqalka ayay midba marku dhegtay. Dumarkii ka dhalin jirayna uma ay soo degdegin cabaar bay ka dib dhaceen. Iyaga oo alaladka foosha dhab u maqlaaya ayay haddana kas isaga dhegatirayeen.
waxay hoos isu lahaayeen maxay la qaylinaysaana kulley ma waxaan gabar ahayn baa laga soo hoos qaadaya ugu dambaystiina waxaa iyaga oo wahsanaya aqalkii ay haweenoodu ku foolanaysay xaggiisa u dhaqaaqay dumarkii reeraha laba ka mid ah oo dhowrkii da-ooda horeba ka umulin jiray geed aan guriga ka fogeyna waxaa fadhiyey ninka ay ooridiisu foolanaysa iyo dhowr kale oo ay xigta ahaayeen halkaas ayayna isaga sheekaysanayeen iyaga oo maqlaaya gudaha aqalka waxa ka socda waxayse u ekaayeen rag aan dan ka lahayn haweenayda xanuunka foosha la halgamaysa iyo qofka ay dhali doonto toona wax yar kadibba rabbi intuu u fudeeyey ayuu kala keenay waxaa lagu gartay alaladkii aqalka ka soo baxayay oo si kadis ah u joogsaday waxaa kaloo lagu gartay mashxarad xoog leh oo iyaga oo kor ugu dheereysanaya labadii ka umulisay ka soo yeertay sidii iyaga oo nimanka geedka fadhiya wax maqashiinaya raggiina fariintii garte waxay ogaadeen reerka inuu wiil ku soo biiray haddii kale miyaa la mashxaradi lahaa markaas bay iyaga oo aan ku tashan waxay u soo kaceen xaggii aqalka dhowr bilcise kadibna hortiisii ayay isa soo tubeen iyaga oo sheekadoodii horena iska sii wata dabadeedna labadii umulisa middood oo muluqii hadda dhashay gacnaha ku sida ayaa soo baxday oo raggii la dhex timid mase waa wiil caloosha ku kabcayoo indho waaweyn fayoobi badanna ay ka muuqato haddaba aabbaha dhalay danha u gelina waxaad ila malaysaa xaddigii ay la ekayd farxaddii maanshaysay hooyadii gabdhoolayda lagu sheegay ee hadday ruux dhadiga dhali lahayd qarka u saarayd iyada iyo gabdhaheedaba in reerka laga saaro dabadeedna dhalaartii ay umushay dhalaartii kushan ahayd ayay u haystay wiilkii oo quruxdiisii ay si aada isu soo tartay waxay u sheegtay markii uu dhashay sidii xaddaafka ahayd ee iyadu ay ugu reeraysay iyo dhalashadiisii kadib raggii saygeeda ku diri jiray sidii ay candhuubta dib ugu laqeen nimankaa dumaashayaalkeeda iyada oo aan toos u magacaabayn asiir dhurwaaye ku tilmaamaysa ayay wiilkii ugu haystay markaa dhalatood dhawaaqday dhadoy dhaxan bay iga duushay dhirtaa ii wada magooshay dhulkaa ii wada iftiimay dhurwaayaa iga dareeray gabayga geeraarka jiiftada heesaha dhaqanka ee kuwa howleed iyo kuwa cayaareedba leh intuba waxay leeyihiin luqtu walba u gaara oo lagu gudbiyo iyo codad kala duwanoo lagu kala aqoonsado waa codad ay soomaalidii hore maansadeeda u kala samaysatay giddiina ku tilmaaman habdhac soo jiidasha leh oo ay dhegta u jeesho waxaana xusid mudan heesaha casriga ee muusiga loo tumo tan iyo markii ay hiddaheenna ku soo kordheen in loogu jecel yahay kolba heestii uu laxankeedu ku salaysan yahay heese dhaqameedkii hore ee soomaalida sida aan ka hayo codsameeyaha caanka ah cabdikariin faarax qaaray oo cabdikariin jiir lagu naanayso si kastaba ha ahaatee waxay heesta caruurtu leedahay cod dareen jiidad leh si kal iyo laaba cod loogu dhegtaago oo hooyada qaadaysa ay isku ilowdo qofkii sheedda ka maqlayaa uu ku raaxaysto canuga lagu maaweelinayaana uu ku xasilo waxaa haddaba ila habboonaatay inaan barnaamijkan idinku maqashiiyo codkii ay heestaasi lahaan jirtay ka hor intaan reer magaalku farafarayn iyada oo muusig loo yeelay intaan loo qaadin intaan qalabka warbaahinta laga sii dayn iyada oo midhaheeda waxna lagu daray waxna laga tiray waxay tidhi sacdhiin iyo saanta geela haddii aqal lagu siyaabo si u wada muuqan mayso dhalmaanyo iyo naag dhabeela afkuun bay dharartamaane dhaqaale ku gaari mayso dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa codkii Aamine Xasan Warsame.
barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhuna maanta halka aynoo jooga waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid a hadduu eebaydmo. aad ayuu mahadsan yahay qoraaga axmed faarax cali idajah oo aad maqlayseen barnaamijka dhaqanka iyo hidaha qayb kale oo ka mid ah. halkaad kala socoteenna waa laanta afka soomaaliga ee v